dowladda waddanka Kenya ayaa waxay sheegtay inay tallaabo ka qaadi doonto adag haddii lagu helo inay wada shaqeyn la leedahay kooxda Al-Shabaab ee ka dagaalanta dalka Soomaaliya. Warbixin arrintan ku saabsan Maxamed Yuulka ayaa noo faahfaahinaya. Maxamuud Biriq oo ah madaxa amniga gobolka Soomaalida ee Kenya ayaa sheegay in dadka shaqsiyaadka ama kooxaha taageera farsamo u fidiya ay wajihi doonaan awoodda sharciga Kenya. Maxamuud waxa uu sheegay in dhowaan ciidamada oo roondo ka sameeyay keenta Banu ay gacanta ku dhigeen 20 caagadaha jirgamada ah oo cunto laga buuxiyay, kuwaas oo dhulka lagu qariyay. Biriq ayaa sheegay in jirgamadaasi ay ku jiraan saliid, sonkor, bariis, digir iyo cuntooyin kale, kuwaas oo uu sheegay in shaqsiyaad deegaanka ah ay u qariyeen xarakada Al-Shabaab. Waxa uu sheegay in maamulka deegaanka ay yihiin indhaha dowladda, waxaana uu ka dalbaday inay feejignaan dheeraad ah muujiyaan. Maxamuud ayaa intaasi ku daray in Al-Shabaab ay ka faa'iideystaan xiliroobaadka oo ay fursad u helaan in dhulka ballaaran ay ku lugeeyaan, maadaama ciidamada dowladda aysan gaari karin wadooyinka qaar ee burbursan, ayuu yiri.